bismillaahi raxmaani raxiim halkaad naga daawanaysaan waa Somali Media Action. hadday tahay markuu horeyso soo booqato janalkan Somali Media Action, fadlan walaal subscribe-ka naga ilaawin mahadsanidin. Barnaamijka maanta aan rabna ayaa ah barnaamij aad u gilgilay social media habeenadan la soo dhaafay iyo baryahan ka falanqayntiisa iyo hadalheyntiisa, kaasoo ah gabar lagu magacaabo Aynu Qurux, taasoo TikTok aad u gilgisha caana ka ah kana mashxarlaysa aaladda application-ka TikTok ayaa video aan anshaxa saxaafadda anshaxa social media aan ku habboonayn laga soo geliyay goor dhaweyd. Ayni waa gabar 22 sano jir ah taasoo ku nool Soomaaliya. Ayni ayaa video-gan laga soo faafiyay ayadoo baraha bulshada aad u haysta video-gaani. Ayni Qurux ayaa muddo ka aamusaneed inay arrinkaani ka hadasho ama ay oraah ka tiraahdo, hase ahaatee fallaari gilgilisho kaagama harto. Ayni ayaa goor dhaweyd barteeda bulshadu soo dhigtay qoraal aad u dheer kaasoo ay ku soo lifaaqday video yar, waxayna Ayni sheegtay inay hadalka Soomaaliga iyo ku dhaqankiisu aysan aad ugu xildheereen, hase ahaatee wixii faahfaahin iyo arrintan ku saabsan video-gan ay ku soo lifaaqday qoraalkeeda ayna kaga hadashay. Waxayna kaloo tiri ciwaanada qaar la samaystay inaysan ayada lahayn, laakiin oraahda video-gan iyo ka hadalkiisa iyo arrinta ku saabsan ay qoraalkeeda barta bulshada ay soo dhigtay laga daawacdo ama laga arko. Ayni Qurux oo arrintaani faahfaahinayso barteeda qoraalku ayaa ka tiri, hase ahaatee intaana arrintaas idin galin video-gan yar ay soo duubtay ila daawada. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصومالية وإذن سلام والباد جوكتان وانيقو عين محمد أحمد الحمد لله وانا عافمات قواسيدة وجيتان وحاربا إنا ندين عديو قرال كان هاسكو سو قري أنيق إنا ليهاي صوبتان قرالكو سو قرانو حيتا إنا اسكو في عنين إنا نوحبضان كهدلو أما أنشيغو سو سيدا درتيد فيديو كان وحان أصو دوبي سيدوك الفيديو كان وحان أصو دوبي إنا جرتو إعمانا بدن وفيقة أو ليغا سميستي سو كواسو وحي الرابا لغا شيغيو سو حقيقة jirto waxaan ku soo qoray qoraalka anoo isku fiicnay inaan si fiican u hadlo sida darteed waxaan rabaa xaqiiqada saxda ah in hoos idin ku soo qoro dama Soomaaliya inta badan oo taageertane oo ku maasantiin aad u maasantiin in sida sharteen Allah idin sharfro waan idin salaama. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصومالية وإذن سلام والباد جوكتان وانيقو عين محمد أحمد الحمد لله وانا عافمات قواسيدة وجيتان waxaan rabaa inaan idin cadeeyo qoraalkan hoos ku soo qoray aniga inaan leeyahay sababtan qoraalku soo qorano waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego soo sida darteed video-gan waxaan u soo duubay sidoo kale video-gan waxaan u soo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay soo kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo soo xaqiiqada jirto waxaan ku soo qoray qoraalka anoo isku fiicneen inaan si fiican u hadlo sida darteed waxaan rabaa xaqiiqada saxda ah in hoos idin ku soo qoro dama Soomaaliya inta badan oo taageertane oo ku maasantiin aad u maasantiin in sida sharteen Allah idin sharfro waan idin salaama. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصومالية وإذن سلام والباد جوكتان وانيقو عين محمد أحمد الحمد لله وانا عافمات قواسيدة وجيتان waxaan rabaa inaan idin cadeeyo qoraalkan hoos ku soo qoray aniga inaan leeyahay sababtan qoraalku soo qorano waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego soo sida darteed video-gan waxaan u soo duubay sidoo kale video-gan waxaan u soo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay soo kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo soo xaqiiqada jirto waxaan ku soo qoray qoraalka anoo isku fiicnay inaan si fiican u hadlo sida darteed waxaan rabaa xaqiiqada saxda ah in hoos idin ku soo qoro dama Soomaaliya inta badan oo taageertane oo ku maasantiin aad u maasantiin in sida sharteen Allah idin sharfro waan idin salaama. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أمد الصومالية وإذن سلام والباد جوكتان وانيقو عين محمد أحمد الحمد لله وانا عافمات قواسيدة وجيتان waxaan rabaa inaan idin cadeeyo qoraalkan hoos ku soo qoray aniga inaan leeyahay sababtan qoraalku soo qorano waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego soo sida darteed video-gan waxaan u soo duubay sidoo kale video-gan waxaan u soo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay
so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnay inaan si fiican u hadlo. sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inaan hoos idinku soo qoro. dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane oo ku maasantiin aad u maasantiin sidaa sharafteen Allah idin sharfo waan idin salaamaa. fiidiyowgan aad daawateen waxaa raacsanay qoraal aad u dheer kaasoo Cayni ay kaga faalloonaysay fiidiyowgan isbaabaha keenay. qoraalka ayaa sidan ahaa Cayni in ay wiil ay xiriir wada lahaayeen muddo xiriirkaasoo muddo jiray, hase ahaatee markii dambe ay Cayni doonta inay xiriirkaasi wiilka ay goyso amase ay jarto. nasiib xumo wiilkii ayaa u hanjabay, wuxuuna ugu hanjabay inuu fiidiyow ka hayo waanu u soo diray sida ayada tiri. fiidiyowga marka aan arkay runtii ani ahaan aad ayaan ugu naxay, waxaana ku qasbanaaday inaan wiilka xiriirkiisa halkaa kasii wado aanu ku jiro murugtaas aad u xun. Cayni oo xiriirkaasi muddo sii wada ayaa u adkeysan weysay in xiriirkaasi qasabka ku salaysan ileen horaa loo yiri dooro qoorqabad biyo kuma cabtee. Cayni ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay wiilkaasi tiri ifcal maa tashaa, waxaa rabto samee. hase ahaatee wiilkii oona gabartaasi u diirnixin ayaa social mediahu ku soo sayray fiidiyow aan anshaxa social media iyo saxaafadda indhuhu aan u roonayn. fiidiyowga oo baraha bulshada habeenadani aad u gilgilay. gabarta Cayni qurux oo TikTok caan ka ah ayaa muddooyinkan arrintaani ka aamusneed. ugu dambeyntii hadda fiidiyowga aad daawateen ugu sheegtay inaysan Soomaaliga si fiican ugu xildheerayn ay oraahdeedana qoraalkaasi laga daabacdo. sidoo kale Cayni qoraalkeedu waxay kaloo ku raacisay inay dadweynuhu Soomaalidu ay garab istaagi xooganayo social mediahu loogu sameeyay haba ugu badnaaneene dadka caanka sida Dabacasar iyo Kabayar, Dalmaryar iyo fanaaniinta aadka u waaweyn iyo dadka majaajilistayaasha iyo dadka siyaasiyiinta oo gabartaasi aad ula saftay iyo Soomaali weyn iyo aad loogu diirnaxay kana siiyeen naxariis aad u xoogan inay kaga mahad celinayso. Cayni oo hadalkeedii sii wadata kana muuqata murugo aad u xoogan, waayo markii qofku waxyaalahan oo kala soo gaaro waxaa aad u qabsaday niyad-jab aad u xoogan. waxay warkeeda sii wadatay dadka waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn iyo dadka social media aadka u isticmaalo inay joojiyaan ka hadalka arrinteeda iyo faafintiisa. waxayna kaloo intaas ku dartay inaysan ciwaano fake ah laga samaystay aysan ayada lahayn, kuwaasoo mararka qaar lagu soo daawaco xog ayada ka tarjumaynin. Cayni arrinta ku dhacday ma ahan arrin hadda ubug oo mar dhow dhacday, hase ahaatee dhowr gabdhood oo Soomaaliya arrintaani ku dhacday. Cayni warkeeda ayadoo sii wadata ayay tiri inay arrintan aniga qabsatay aniga iyo qoyskayga loo daayo iyo wiilka halkan isla kori doono. waxayna u muuqataa wiilka iyo Cayni ugu dambeyn inay maxkamad isla aadi doonaan, arrintan halkaas ay kusii biyo shuban doonto. waxaana wiilkan saxaafadda qaar ay qoraysaa inuu Norway ku nool yahay, waxayna kaloo saxaafadda qaar qoraysaa inuu Maraykan ku nool yahay. isku soo duubo halkuu ku noolaadaba Cayni dhibaato xoogan ayaa gaartay iyo niyad-jab aad u xoogan fiidiyowgaani. waxaana u rajaynaynaa inay kasoo kaban doonto hadduu Ilaahay yiraaho. waxaa kaloo arrintaani ay qabsatay gabdho aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo ay ugu weyneed gabartii yareed oo da'deeda lagu qiyaasay 13 jir, taasoo social mediahu ayadoo xaar laqayso la soo geliyay. waana mid fiidiyowgii ugu xumaay ee muddo Soomaaliya laga arka. ma ahan fiidiyowgii ugu horreeyay oo baraha bulshada la soo geliyo, laakiin muddooyinkan labadan sano ugu dambeysay waxaa la soo geliyay 41 fiidiyow kuwaasoo gabdho Soomaali anshaxooda loogu gafayo. gabdhuhu digniin ayaa loo dirayaa, waxaana lagu leeyahay inaysan kalsooni sidaa u weyn aad aysan u siinin. waxaa kaloo baraha bulshada qabsaday rag iyo dumarku inay farta isku fiiqaan fallaarna isku gafaan. waxayna arrintan keenaysaa gabdhuhu iyo wiilashu kalsooni aad u xoogan inay arrintan abuurto. waxayna hadda aad ka dareemaysaa qiimeyntii ugu dambeysay ee baraha bulshada la sameeyay inay yaraatay
kalsoonidii, waxayna hadda kalsoonida qiimeynta lagu sameeyey ay maraysaa 10%, waana qiimo dhici ugu weynaa ee kalsoonida ku dhacda ee dunida saameeya. Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa inay 18 milyan tahay, kalsoonideeduna hadda hoos u dhac xooggan ayaa ku yimid arrintan darteeda. Waxaan rajaynaynaa inay gabdhuhu iyo wiilashu mar dhow gobol iskugu keeni doono, taasoo laga nabadgelin doono. Halka aad naga daawanaysaan waa Somali Media Action, tabiyahan waa Mr. AC. Fadlan walaal subscribe-ka naga ilaawin, mahadsanidin.